magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa xilal ku kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddu loo magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana xilka u kala wareejiyey labada dhinac. Wasiirkii hore ee wasaaradda ayaa sheegay in wasaaradda biyaha ay diyaarinaysay qorshayaal wasaaraddu ay doonaysay inay wax badan ka bedesho howlaha wasaaradda, waxaana dokumentiyadii uu ku wareejiyey wasiirka cusub. shaqaalihii wasaaraddu waa kuwan waxa weeye oo shaqaalo runtii waxa weeye expert ah, khibrad leh, aan soo wada shaqaynaynay muddo, runtii ah waxa weeye dad shaqadooda ku habboon oo ku fiican. Waxaan isleeyahay markii aan imanayay wasaaraddan waxaan deganayd xarun kale oo 3 qol ka kooban. 3 sano gudahood waxaa noo suurta gashay wasaaraddu maanta inay waxa weeye degan tahay xarun iyadoo ay leedahay shaqaale uu madax bannaan oo gaar ah, gaadiid ka kooban kuwii lagu shaqaynayay ee wasiirka iyo wasiir ku-weynka iyo ay ku shaqaynayeen iyo shaqaaluhuba ku shaqaynayeen, baabuurtii booyadaha ee loogu adeegaya dadka oo ilaa 4 booyadood ka kooban oo bulshada loogu adeegaya iyaguna waxa weeye oo loo keenay oo waxa weeye asid ay dowladdu leedahay ah. Sidoo kale qalabkii biyaha lagu baadhayay iyo shaqaalihii waxa weeye baadhayay oo iyagana diyaara. Wasiirka cusub ayaa sheegay in wax badan uu ka qaban doono wasaaradda. Ku faraxsanahay maanta inaan xilka kala wareego wasiiradii hore. Ma sheegi karo wixii ay tiriyeen waxqabad ahaa iyo wasaaraddu meesha ay ka keeneen, laakiin waxaan ballan qaadayaa wasiirkii igu xigi doonee xilka ku wareejinayo inaan ka bilaabo maanta ilaa iyo maalinta wax tar badan inaan ku wareejin doono hadduu Ilaah awoodda la yiraahdo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la dardaarmay wasiirka cusub ee xilka lagu wareejiyey iyadoona uu tilmaamay inuu fuliyo shaqooyinka horyaala. Wasiir, adigana tiimka hadda meesha ugu timid, nin iyo 2 waxba ma qabtaan. Guushan waxaa keenay tiimkan baa keenay shaqaalahan, agaasimaha uu weyn yahay. Ayaga mar walba siyaasadda waa isbedeshaa, laakiin waa dadka shaqada leh, yaqaano, waayo arag ah, lagu dhaqaalay. Marka waa cusbahay, wax cusub baan raadinaynaa dhihin wixii jiray iyo aqoonti jirtay asii kubciso ka faa'iidaysato. Shaqaalaha Jubbaland intooda badan sida maqlays waxay ku shaqeeyaan mutadawacnimo, cadow bay leeyihiin weliba dhaqaalaad heli, laakiin cadaawadda kaloo yeelanaysa yaa ka daran cadaawad kala jirta oo qofka markuu shaqada dowladda hayo cadaawad kaloo yeelanaya. Marka tixgelin baad siinaysaa haddii Ilaah yiraahdo, halkaas inaad kasii hogaamisid baa laga rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.